magaalada dhammayn karaayo injineer garan karaya wuxuu ka mid ahaa liis dada oo uu digreeto madaxweyne lagu weriyey oo uu ka mid yahay maayarkii magaaladii markaa joogay cawl oo uu ka mid yahay baloorkaa markii mudaharaadku ka dhacay cismaan awrliqe baloorka ninkii la siiyey ee shaqaala ahaa ee mujaahidka ahaa ee layidhi baloorkaa abaalmarin baa laguu siiyey ee baloorkii ay ahayd waajibkiisu in la yidhaha baloorkii un baa lagaa qaaday ilaa abaalmarin bay ahayd ee eriga lagu daray ee dadkii saxeexayna layidhi waxaa ka mid ahaa inad buleele oo joomitar kale ahaa oo agaasimihii waaxda dhulka ahaa isaguna ka hooseeyeyba miisaanka siyaasadeed ee intaasoo dhab yeelan waayeen ee cabdillaahi yeeshay wasiirkaa fahmay shaqaalaha dowladda hoose se waxaanu ku xulanna kama mid ahaa taas waxa lagu eriyana kama mid aha nidaamka sharciga ee shaqaalanimada dowladda hoosena warqadani meel laba ma waafaqayso aqoonta iyo khibradda uu ku sameeyey dad badan oo la wadaaga anu ayaa meesha jooga oo imanka qaar ka shaqeeyaan qaarna shaqada laga fadhiisiyey qaar kalena in berrito la qoro laga yaaba waxaasoo dhan marka la qiimeeyo anugu waxaa ii warqadan cabdillaahina godobka ka geli maayo shaksiyan dalkana dee godob ka geli maayo oo dalkaa weyn cabdillaahi iyo dalka laakiin bal maayarka go-aankiisaan sugi wasiirku warqadbay isoo qoray subaxnimadii horta telefoon buu isoo diray wuxuu igu yidhi ninka cabdillaahi wax la yidhaha warqadiisiina miya diidi waxaan ku yidhi adir mee anigu waxna ma diido waxna ma yeele shaqaalaha aan maamulo cabdillaahi kama mid aha shaqada aad imanka ku soo celinaysana digreeto madaxweyne ayaa ka eriday digreeto madaxweyneana bedeli karta tu anigu aan qoray iyo tu adugu aad qortay midna ma bedeli karayso wuxuu yidhi sooniga madaxweyne la tashaday meel idinla joogay baan ku yidhi madaxweyne anigu idinlamaan joogine madaxweynuhu digreetadiisi tu bedesho oo qoraalo un hanoo keeno saasaa macquule may waa qasab buu yidhi haddii aa kale adaa ka tegaya dee hadday noqoto anaa ka tegaya baa waaban kuu risaan garan anoo intaan kuu fududeeya subaxnimadii dabadeetana wuxuu ii keenay warqadan oo uu leeyahay xilkii waan ka qaaday waxaa ujeeda magacaabid xogayo fulin degmo waxaa la idinla socodsiinayaa in cabdiraxmaan cusmaan ducaale loo magacaabay inuu ahaado xogayaha fulintooda degmada hargeysa laga bilaabo taariikhda warqadan sidaa darteed waxaa laydinka doonayaa inaad hawshiisa ku gacan siisaan xogayaha laydin soo magacaabay xogayihii hore waxaa la farayaa inuu deg dega xilka ugu wareejiyo xogayaha cusub waa intaas xasano wuxuu ii sheegay wasiirku dhowr sababood inay tahay sababaha warqadan usoo qoray odayaal wuxuu ku soo yidhi ucid buu soo saaray ucid ururkan la yidhaahdo ucid ee soo baxay ayuu ninkani soo saaray buu marka de ninkanna waxay ahayd buuri inuu ka shaqeeya arrimaha iyago sida runtaana ucid aniga urur aan aqoonsanayo weeye ururada dalka ka jira ayuuna ka mid yahay laakiin qof ahaan waxaaban anigu u muuqday markaa nin oduba oon kambeyn badan noo galay haddiise codkaasi intaasi aanay isaga ku koobnayn oo go-aan udub tahay ucid iyaga ay qoray waa qodob waxaa labaad uu igu yidhi madaxweyne ku-xigeenka ayaa iguyii ninkaa shaqada ka yari oo adar maxaan iyo madaxweyne ku-xigeenka isu kahay keenay waxaa isu keen keenay dhismaha gobonimo bacadlaha gobonimo qaybtii dambe la dhisayey ayaa diiday oo madaxweynaha amarkiisa ayaa diiday waxaa kaloo diiday laba qof oo shaqaalo ah shaqaalahayga hoose dowladda hoose weeye oo anigu aan warqad u soo qoray anigu waxaan tix raacaya jirin oo aan ku idhi meeshaa lagamana bedeli karo mana faragelin kartid waana shaqaalaha karaaniyinta dowladda hoose ka midii warqaddu waa tan wuxuu ileeyahay xogayaha dowladda hoose ku socota sida aynu hore uga wada hadalnay labada howlwadeen ee hoos ku qoran khadar yuusuf cali oo arrimaha maamulka iyo maxamed axmed yuusuf oo injineer ah waxaa lagu farayaa
inaanad wax faragelina ku samayn hawshooda iyadoo shaqadoodu tahay dhismaha suuqa gobonimo iyadoo midna ka socdo howlaha injineerka ka kalena yahay maamulka waxaan mar labaad kaaga digayaa inaad cabasho la xidhiidha shaqaalaha kor ku xusan aanay soo gaarin waa sakaraaniinta waa c eleven labadaba darajood waa shaqaalaha dowladda hoose kamidi anigaaba magacyadooda dirka ku bartay waxaan garan waayay waxa isaga iyo iyagiyo wasiirkii isu keenay waan ka xumahay anuu waxba ku talaxtagaynin xasanow su-aasha wuxuu noo soo qoray warqadan waa digreeto madaxweyne ku-xigeenkaa soo qoray digreetadaasi oo ka kooban afar bej mise saddex bej baan idhaahdaa waxay ka hadlaysaa maamul dhan iyo xisaabaad dhan waxaanan jeclahay kol haddii su-aasha xasan aad weydiisay annaynan ka jawaabo ay tahay in sida ay tahay anigiyo idinkuba aynu u akhriyi karno warqadan waxay leedahay oo macnaheeda nuxurka ay xambaarsan tahay yahay mashruuca dhismaha saliibadda ayaa lagu kordhinayaa hangaro iyo qaybo cusub waxaa iska kaashanaya buu leeyahay madaxweynuhu ku-xigeenku saddex waaxood oo lacagta ku bixi doonto bixinaysa saddexda waaxood waxay yihiin boqolkiiba konton dowladda hoosaa bixinaysa boqolkiiba soddonna dowladda dhexaa bixinaysa isugeyn dowladdu waxay bixinaysaa boqolkiiba siddeetan mashruucaas boqolkiiba labaatanna niman ganacsataaba laga qaadaya la garan maayo kharashkaa la qiimeeyey ee horta la qaybsanayaba intuu dhan yihi marka hore meeluu ku qiimeysan yahay oo aanu garanaynaa dowladdii hoosena anigaa madaxka ahaa ma jirto waxaa garanaya kharashkaa la qiimeynayo nimankaa ganacsatada ayaa garanaya oo malaa noo haya wuxuu igu yidhi madaxweyne ku-xigeenku warqadiisu igu leedahay marka la doonayo in mashruucu u hirgalo si dhaqso badan una tayo badan waa in maamulkiisa ay gacanta ku haysaa cid danaynaysa daacadna u ah hirgelinta mashruuca una gacan baxsan xaaladda dowladda hoose ee waqtigan markaan eegana ma qabo maamulka mashruuca ay inay iyagu yeeshaan waxaanis madaxweyne ku-xigeenku awoodda uu lahaa haddaydan daacad ahayn muxilkun idinka qaado waa qodob wuxuu yidhi maamulka mashruuca waxaa yeelanaya guddi madax bannaan oo shicib ah oo cid igmatay bacadlo inay doorteen in madaxweynuhu magacaabay dowladda hoose korta kulley baanay garanayn anigana waxaa madaxayga ku jirtay xasan oo meesha saddex bilood oo qudhaan joogay waxaa madaxayga ku jirtay bacadlaha qaybta hore ee la dhisay caawa waxaa laga qaaday dadka lacag lacagtii laga qaaday inay meesha wada gashay iyo in kale waa ka muranku ka jiro oo idinkaan idiin diray inaad baaritaankiisa gashaan idinkaa ka mas-uula in dadkii wixii lagaga ururiyey lacagta loo qabtay asaja iyo in dadkii weli qatan yihinna waa arrin idiin maqan an waxaan islaa dadka masaakiinta shicibkaa ee dulman iyo dowladdan ku dulmanayana meesha oo guryahaa dhan ee dhisan ilaa iminka dowladdu uma rajistar garaysna ilaa maanta qofka ku jiraana ilaa maanta kira laga qaaday ma jirto sifo lagaga qaada abaan jir sababtoo ah sifaha lagu dhisay saddex mid unbuu noqon karay in qofka shicibka siiyo oo laynaa dhiso adaana leh in qofka shicibka ah iyo dowladdu heshiis ku yihiin oo shirkad ku noqdaan in dowladdu lahaato oo qofka shicibka ah kira laga qaado saddexdaa sifo wax ka baxsani oon anigu garanayay ma jirto malaa hadda way jiri karaa be laakiin waxaa jira sifo